madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si kadis u booqday suuqa weyn ee Faras magaalaha caasimadda Hargeysa isagoo madaxweynuhu dul istaagay qaar ka mid ah sarifleyaasha ka ganacsada bartamaha caasimadda Hargeysa waxaana madaxweynuhu u kurgeliyay isku beddelka lacagaha qalaad iyo shilinka lacagta Soomaaliland iyo si uu u hubiyo qorshayaasha banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu wado ee uu kula dagaalamayo sixir bararka si bulshada Soomaaliland horumar nololeed ay ugu tallaabsadaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi goobaha uu booqday mid mid ayuu ugu dul istaagay waxaana warbixino kala duwan madasha ku siiyay sarifleyaal ka ganacsada isku beddelka lacagaha qalaad waxaanay ka warrameen muwaadiniintani ganacsiga suuqa iyo halka uu maanta marayo arifku fiican yahay haye soddon baa la bixinayaa tii hore tii dambana afartan baa la qabanaya waaba si wanaagsan baan ula shaqeyn waxay soo dhigaan baanu qaadanaa waa bilka subaxii noogu soo dhigaan ayuu baanu qaadanaa waxaan ulaanaa doolarka hadduu jabay ceeshadana ummadaha loo jabiyo waayo doolarka wuu jaban yahay waxa weeye muceeshadiina dadka in loo jabiyo ya oo muceeshadii doolarkii laysla simo halkuu lacagta doolarku maraysa iyo kaashku isku bedel maanta isku bedelku doolarku wuxuu marayaa 840 baan bixinaa kontona waan qabanaya dadweynaha ku sugan Faras magaalaha caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay jawi farxadeed waxaanay muujiyeen sida ay ula dhacsan yihiin in madaxweynuhu uu ku soo booqdo suuqii ay ka ganacsanayeen si uu weyn dhaandheeyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin ganacsada suuqan ka hawlgasha